xogayaha cadaaladda iyo sidoo kale xogayaha duulista iyo awood ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxay maalintii shalayto eed u soo jeediyeen agaasimeyaasha guud, kuwaasi oo ka eedeeyey inay ku milmeen siyaasaddii dalka iyo sidoo kale siyaasadda xisbiga kulmiye. Mas-uuliyiintaasi eedaasi ay u soo jeediyeen agaasimeyaasha guud ee dalka ayaa waxaa ka jawaabay arrintaasi looyar cumar maxamuud xuseen oo ka mid a looyarada somalilan, isagoo arrintaasi ka jawaabaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa looyarka cadaaladda xisbiga wadani iyo xogayaha duulista, taasoo ay ku dhaliilayeen kuna cambaaraynayeen xubnaha agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha dowladda, kuna dhaliileen inay siyaasadda iyo maxay dhahay kaambeynka xisbiga kulmiye ku dhex milmeen, kuna sheegeen inay ku dacweynayaan sifada caynkaas ah. Wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku yimaadeen digrato madaxweyne, iyagu waxay ku tilmaamayaan inay yihiin shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladda markaad eegtid xeerka shaqaalaha dowladda, meel ay agaasimeyaasha guud ee dowladdu kaga jiraan ay ku odhanayaan agaasimeyaasha guud waa shaqaale dowladeed, oo waxaa loo marayaa brosiijarkii loo mari jiray shaqaalaha, oo waa lasoo wasaaradda soo maxayday soo barabuuskaraynaysaa waxayda waxaa la geynayaa maxay hayday hay-adda shaqaalaha, kadibna hay-adda shaqaalaha baahinaysa ama tartan ama imtixaan loo gelaya. Agaasimeyaasha guud waad ogtihiin saal laguma qaato, xeerka shaqaalaha kuma iyagu maxay dhahay xeer qabta ma aha. Nimanka hadlay ee sharciyadan maaragtay siday tahay aanan u garanayn, waxaan u tilmaami lahaa inuu horta maxay dhahay waxay ku hadleen aanay sharciga iyo sharciyad midna waafaqsanayn. Haddii ay maxkamad ku geeyaan iyo haddii kalaba agaasimeyaasha guud xaq ba u leeyihiin inay xisbigooga u shaqeeyaan, inay xisbigooga difaacaan, inay xisbigooga maxay dhahayaan ka dhex muuqdaan, sababtoo ah haddii maanta maxay dhahay laga eriyo dowlad kala timaado, lagulama dhaqmayo xeerkii shaqaalaha, xuquuqdiisii looma eegayo, maxay ahayday haddii xitaa ifa la eriyo kuma dhaqmaan oo laguma dhaqo xeerka shaqaalaha dowladda. Qofka shaqaalaha dowladda ee shaqadiisa laga eriyo ama uu sifo kale uga tago, dee xuquuq buu leeyahay, xuquuq badan oo xeerku sheegay buu leeyahay, intaa midnaba agaasimeyaasha guud kuma laha. Haddaba haddii aanu sifihii shaqaalanimo maxay dhahay aanu agaasimaha guud ama xeer tilmaamaya aanu jirin sifo loogu yidhaahdo maxaad xisbigaaga uma shaqayn kartid, kama muuqan kartid, horta inay xaaraan tahay baan anugu arkaa. Qurucdna ay gudayaan nimankaasi, sharcinaana waxba ka garanayn. Agaasimaha duulista iyo hawada, horta isaga waxaan leeyahay agaasi xogayaha duulista iyo hawada, xogayaha duulista iyo hawada xisbiga wadani waxaan leeyahay horta xogaya waad mahadsan tahay se, laakiin waxaan kuu tilmaami lahaa siyaasaddu malaha way kugu yar cusubta oo qaabka siyaasadeed baa wax loo weeraraa ama loo mucaaridaa kugu yar adage. Waxaan ku odhan lahaa horta adigu xogayaha duulista hawada ayaa tahay xisbiga wadani, weligaa iyo allaha diyaaradna maad raacin. Qofka diyaarad raacay duulista hawada wax ka yaqaana ama aviation wax ka yaqaana, de horta isagaa maxay dhahayaan wax ka odhan karaa. Siyaasadduna suuqa in dad ka soo gashay oo dee laba erey TV-yada la soo fadhiisata ma ahee, siyaasadda sanadaha lagu jiraa waa la darsaa, wixii kugu soo noqonaya wax kalaa la iska eega, TV inta la soo fadhiisto un laba hadal iyo laba erey horta lama yidhaahdo. Shuruucda dalka hadday cido ku timadayna hogaamiyihiina kow ka ah guddoomiyihiina xisbiga wadani oo shuruucdii dalka baalmaray 13 sano uu fadhiyey, wax sharci shuruucda dalka waad arkaysaan, wax xeerarkii dalka oo dhan baa isku wala dhex khaldan, xeer keliya xeer baa odhanaya xeerkaasa sida saxsan loo baaskareeyey ma jiro. 13 sano sharci dare ku fadhiya, isagay ahayd in maanta dacwad lagu soo oogo oo la yidhaahd ninkani xoolihii ummadda ayuu ku tagri falayaa, xoolihii ummadda ayuu kaambeyn ku samaynaya. Lama arag dunida hogaamin mucaarid sheeganaya oo haddana la dowlad baan mishaar ka qaadanaya oo mishaar dowladeed baan ku shaqaynaya oon ku kaambeyn garaynaya oon wax ku qabsanaya adduunka lama arag. Waxa weeyaan maxay dhahayaan wax cusub oo dalkeena ku cusub. 13 sano uu fadhiyey, markuu magaalada yimid guri kiraabuu ku jiray, dad waxaad xisbigii kulmiye ku canaanaysaan hantidii ummadda, guri $1.5 million uu cirar ku jiraa xaguu ka keenay argeysa, markuu yimid kiruu ku jiray, waa xoolihii ummadda. Marka qof mucaarid uu ama doorasho ubaanba baxayo kharash kalu ma yaraa xaguu ka keenay, waa 20 million ku dhowaad buu ku kaambeyn garaynaya, maanay xoolihii ummadda ahayn. Lacagta baarlamaanka yurub ugu deeqo xaguu marayaa ciro, waxa weeye cirayaa doortay siya musharax rasmiya oo inaanu musharax xalaal xisbigiisu waanu si xalaala loo dooro. Waxa markhaatikaa golihii dhexe doorashadii golihii dhexe maxay ahayd markii la dooranayo xisbigiisa 633 qof ma habeen keliya, iyadoo la garanayo golaha dhexe
inuu ahaa 237 maxayda shirweyne lagu ansixiyo sharciyo brosijar loo maro habeen keliya golo dhaxo shirweyne ansixin 306 reeraysan doorteen waa musharax reereer musharax qaran maaha xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa